ciidalaal cid ma qaad turto iyo soo noo maalin leh tilaba laga qaada waa la xira ganaax iyo xirgi la kulmi doonta dowladda insha Allah wa taliyaha ciidamada booliska degmada Jawhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex oo fariin u dirayo kuwa caadeystay in muslimiintu waa la dirtiis oo fahran bisha barakeysan ee Ramadaan ay u daaqaan iyaga sida xoolahi isla markaasina ka hor yimaada mid kamid ah rugniyada yaani tiirarka islaamnimada waxa uu faraya booliska in talaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid walba oo ku dhaqaaqda falalidi ku ah usumida alle inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan maxaa shirkan siyaasi yahay aan baadama oo soo dhawe xilliga Ramadaanka waxaan rabnaa ka hadlo la amniga iyo qaabkii yani maaragtay ciidamada booliska iyo shacabka isoo shaqayn lahayn waxaan rabnaa magaalada Jawhar iyo ciidamada ka shaqeeya iyo shacabkeeduba inay yani maaragtay u diyaar garoobaan bisha Ramadaan bisha barakeysan ee Ramadaan ilaahay ayaa mahadna gaarsiiyay waqti yar bixiya bixida mudnaaqa wax yar ka dhiman waxaan rajaynayaa insha Allah in ilaahay noo fududeeyo intii yani jirana Allah caafiyo intii dhimatana Allah naxariisto ciidamada booliska waxaan leeyahay leyla walmahaar taxadira u shaqeeya bulshadiina bulshadaad u shaqeeya ka timideen bulshadaad u noqonaysaan u shaqeeya hadduu ilaahay insha Allah kana diida ama ha ahaadin nabad diid ama ha ahaat yani maaragtay dad oo dhibaato sameeyahay ama dadka mukhaadaraadka waan uga digeyna waana tilaabo cadayna ka qaadan doonaa insha Allah waxaana dhinaca kale digniinka badanbeesa u diray ma soomayaasha ciidamada la cidda maqaad turta iyadoo soo noo maalin leh tilaabo laga qaada waa la xira ganaax iyo xirgi la kulmi doonta dowladda insha Allah waxaan rabnaa marka ciidamada booliska waxaan farayaa in ay maaragtay foojignaadaan ay ka foojignaadaan nabadiidka ay ka foojignaadaan dadka mukhaadaraadka shaqeeya ay ka foojignaadaan dadka yani maaragtay masoomayaasha oo raba inay yani maaragtay ummada fasaadiyaan ma ogolid islaamana anaga ma ogol waxyaabo xun ma ogol yani maaragtay ummada la dhibaateeyo ma ogol in maqaayado la furo cid alaala cid lagu arko maqaayado u furanta tilaabo aan ka qaadin waxaan u aqoonsaynaa yani maaragtay dhibaatiista ummada raba inuu fasaadiyo fasahaad lagu ogolaa labaan ilaahay ayaa sameystay oo lagu soo dhigsay aayad quraan iyo xadiis lagu dhaqaa waxaan sameynaa marka cid alaala cid ka hortimaada awaamiirta aan bixinana tilaabo aan ka qaadina ma ogolin ma ogolin ma ogolin insha Allah waana ma 60 telefishinkan waa mahadsan yahay insha Allah hadduu ilaahay ilaa ma dhow waana ka wargelayna cid alaala cidaan ku aragnane idaa ugu waxay kala kulmaysa bisha barakeysan ee Ramadaan markii la gaaro waxaa lagu arkaa gobolada dalka qaybtood maqaaxiyo ay ka ganacsadaan haween iyo rag oo loogu talagalay in laga quudiyo masoomayaasha Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed Qalfa raadiyahay telefishanka dalsan Jawhar Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier